gudoomiyaha xisbiga xiis ahna musharax madaxweyne jubbaland cabdulaahi ciil mooga xirsi ayaa eedeymo kul u soo jeediyey axmed madoobe. warkan waxaa soo jeedinaya cabdiraxmaan kambaala. gudoomiyaha xisbiga xiis ahna musharax madaxweyne maamul goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay qodobaha shaashiyaha uu ku aadan jubbaland. musharaxa ayaa waxa uu soo hadal qaaday sababaha loo beegsanayo dadka mucaaradka ay ka soo horjeeda axmed madoobe ee ku sugan kismaayo, halka kuwa muxaafadkana ay si nabada ku joogaan kismaayo, isagoona alla uga baryay in caafimaad degdeg uu siiyo gudoomiyihii dhowaan lagu dhaawacay magaalada kismaayo. waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta habeen hore nin nabadoon ah oo abukaata ah oo la yidhaahdo axmed jaamac ee qalyar oo caanka ah kismaayo oo ka mid ah gudoonka madaxda isbedeldoonka aada loo yaqaano kismaayo laga yaqaano ayaa nasiib darro la dhibaateeyey oo shan habo ay ku dhacday. ninkaas isaga ah hadda waxaa la keenay xalay waxaa la keenay xabar baa loo soo gudbiyey. waxaan leenahay allah caafiyo shacabkuna meel kasta uu joogo ha u soo duceeyo in ilaahay ka kiciyo. intaas waa intaa. waxaa isweydiin ah oo aan isweydiinaynaa saddexdii bilood ee u dambeysay dilal kala duwan ayaa ka jiray oo qorshaysan ayaa ka jiray kismaayo oo ugu dambeeyey ninkan dhaawac culus soo gaadhay ee qalyar. waxaan isweydiinaynaa maxaa target ka dhigay in la raadsado ka dhigay isbedeldoonka, maxaa loo waayey? su-aasha la isweydiinaya waxay tahay qof muxaafida oo maamulka muxaafido ah oo fekerka maamulka qaba oo wax gaadhaan, haddiise shabaab ay tahay shabaabkuma wuxuu kala jecel yahay mucaaradka iyo muxaafidka maamulka jubbaland. arrintaa waxaan rabnaa hay-adaha amniga ee dowliga iyo caalamigaba international interpol, xuquuqul aadanaha, human rights, human watch in kulligood ay bal hoos u eegaan waxaa sababay isbedeldoonka mas-uuliyiintiisa in muxuu ahaayey ay rasaastu raadsato. sidoo kale cabdulaahi ciil mooga xirsi oo sii hadlayey ayaa waxa uu tilmaamay in axmed madoobe dadka reer jubbaland uu ka reebay asaagooda, halka dadka maamul goboleedyada kale ay aadaan waxbarasho iyagoo usoo maraya dowlad dhexe soomaaliya, balse uu tilmaamay in dadka reer jubbaland ay ka hareen asaagooda. waxyaalaha nasiib darrada inagu hayay waxa weeye maantito dowladda xiriir baan u jaray ayaa baryahan aada caan u ahayd dowladda dhexean xiriirka u jaray. xiriirkaa dowladda dhexe u jartay adiga iyo waxaa ku dhiban shacabkaa keliya. hoteelkan intaan deganaa laba isbuuc ka hor waxaa soo maray 38 arday oo jayna loo qaadayo oo safiirkii jayniiska iyo ciidankiisii halkan uu muxuu ahay ugu akhrinayo wacyigelintii waxay kala kulmayaan dalkaas. waxa weeye full scholarship weeye oo dhakhaatiir iyo injineero iyo IT iyo wax walba leh. waxaan isweydiiyey maamulada waxbaa kaga jirjiray, waxaan isweydiiyey tolow maxaa kaga jira jubbaland? zero wax kaga jira lamaar. waxaan rabaa xaqiiqada inaad tidhaahdo waa mitaal keliya oo hadda waa china keliyaan ka soo qaaday. ka waran kuwa aadaya maleeshiya ee dowladdu direyso, ka waran kuwa aadaya khartuum aadaya sudaan aadaya, ka waran kuwa dalalka turkiga aadaya iyo dalalka kale ee dunida aadaya. maamulka intaa jira ma sheegi kartaan shacabkaasow wuxuu saaxiib la yahay Kenya, wuxuu saaxiib la ahaa muxuu ahaa Ethiopia iyo inay oo yidhi hataa intaa rabtaan soo dirsada 10 ruux looma dirin waxbarasho looma dirin. ugu dambeyn ayaa cabdulaahi ciil mooga xirsi waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorasho xur iyo xalaal ay ka qabsoonto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland, isagana uu sheegay inuu taagan yahay in gebi ahaanba Al-Shabaab uu ka xurayo deegaanada ay kaga sugan yihiin jubbooyinka. inaan ku soo koobo, waxaan doonayaa in maantayto waxa iigu muhiimsan oo nasuukin yare uu yahay Soomaaliya way guulaysanaysaa. soomaaliya markay guulaystana taariikh baa la qorayaa, nin walbana taariikhda waxaa ka dhaxlaya ilmihiisa, kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen. anigu waxaan ahay gudoomiyaha xisbiga xiis, waa taqaanaan wasiir hore oo saddex wasaaro isku hayay baan ahay. waxaan ahay oo kale gudoomiyaha muxuu ahaayey diw yagleelada dimuqraadiyada oo loo yaqaano JDRC Jubbaland Democracy Restoration Committee oo la yagleelay June 2018.
توفيق هوتيل حال ربع أمريكا والمانتي إذا كوياري وحوي دور الشدي عن أويس تاجي الله وصلنا كل واحد كار سيدي دي بيقول تاجي أنت عن مشرح واحد مشرح بعنا هاي حران أصعنا هنا كان بيكون أصعنا يا إلا اللي هلو أول جاره دور شو دافر حرقة حلالة عبد الرحمن كمبالا كلاشن تي في مقدشو.